dhacdooyin dhowra nabiga qabsaday sallallahu calayhi wasallam oo dad isku wada nooca ka imanay hal eray oo hal ku dhigana uu ku soo celcelinay oona is leeyahay cashir weyn bay noqonaysa. Mujtamacu markuu muslim yahay, qofkuna dadka muslimka mas-uul ka yahay, ma dhici karto mujtamaca gudaha inuu wada moodhis oo suuban wada noqdo, ma dhacdo. In dad wada jecel oo taageersan noqdaanna ma dhacdo. Siduu u maareeya nabigu calayhi salaatu wasalaam qadiyadii munaafiqiinta oo isagana si shaksiya dhib gaara ugu hayay, muslimiintana dhib badan ku hayay, isku dayo badan oo waxyeelo oo sharaf iyo naf inay u geystaanna isku day oo la dhihi karo mucaarada daakhiliya ama dad gudihii ku nool oo shacabkii racyadiina ka mida sheeganayana inay dadkaagi yihiin, dadkaagi inay yihiinna dibadda looga yaqaano, iyagana dhib taagan. Nabi calayhi salaam maalmaha ka mida ghazwatu bani almustaliq ama muraysi, markay saxaabadu aadeen nabiguna la socday, xadiidka jaabir bin cabdillaahi bukhaari iyo muslim, baa ceel biyo laga cabayey baa laba nin isqabteen. Markay isqabteen nin ciyaar badan baa nin haraatiyey, meesha baa buuq ka dhacay. Xiisadii laba koox baa loo kala jabay, yaalal muhaajiriin yaalal ansaari baa ka dhacay. Nabigu markii la soo gaarsiiyey wuxuu yihi dacuuhaa fainaha muntina, waxaan waa qabyaalad, magacyadu ha fiicnaadeen laakiin saad u isticmaashan qabyaalad fool quran wax uraya weeye qurana iska daaya. Warkii wuxuu gaaray nin hogaaminayay kacdoonka gudaha ah oo madaxa munaafiqiinta cabdullah ibni uy ibni salul la yidhaahda. Ninkii wuxuu yihi ma saasay sameeyeen carabi horey u tiri ayagaaga xayiri kadib ha ku cuno, nimankaan soo dhaweyneen madiine kusoo dhaweyneenba annaga hadda lafa ayaga noqonaya. Lan rajacna ila almadiinati la yukhrijanna alacazu minha aladal, dambidina ku laabanno annagaa ka awood badan ee masaakiintan dulliga ee tabartan waan saaraynaa. Ninkaasi wuxuu ku dhawaaqay dagaal gudaha, laakiin markii waaqaca la yidhaahda awooddeeda ma laha. Wuxuuse turjumaad bixiyey colaadda uu qabo, wuxuuna abuuray xiisad gudaha. Markii la ogaaday nabigaa loo yimid oo cumar baa u yimid, wuxuu rasuulka ilaahay ninkan munaafiqa aan madaxa jaran qoorta u caseeye ugu fasax buu yiri. Nabigu wuxuu yihi laa yataxadau nnaasu ana muxameda yaqtulu asxaaba, ku sheekaysan maayaan dadku maxamed baa dadkiisa saxaabaysa laynaya innagaa ugu wuxuu yahay, laakiin dadka kaleen diinta ugu yeedhaynaayey ma oga ninkan wuxuu yahay. Hadhow haddaan dillo dad odayaaloo asxaabtiisii ah buu dilay, dadka diintay ka caydhinaysa, dadkii soo socday diinta soo gelaya haddaad gashana ku badbaadi maysid baa la dhahaya. Markii inagu dhibkan gudaha ah oon ognahay inaan la tacaalo, baa ka fudud in dhibka ay bannaanka iyo magac xumada ay inaga gudbinayso. Marka innagu waxaan dhibsanayeenaan eegine aan eegno diintan magaceeda iyo sharafteeda dhibka soo gaaray. Maalinkaa maalin bay ahayd maalin xunayn la joogo maka la furtay oo ka dambeysay. Nabigu qanaa'imtii xunayn buu qaybinayay, nin baa u yimid, cumarna waa la joogaa. Wuxuu maxamed cadaalad samaystan cadaalad ma aha, si cadaalada xoolahan u qaybi, fainaka laa tacdil, caadil ma tihid buu yiri dadka cadaalad ugu qaybi. Wax cumar oo nin kulul ahaa, ya rasuulka ilaahay ninkan iida isagana munaafiq weeye aan madaxa jare, nafsil kalima ku soo celinaysa laa yataxadau nnaasu ana muxamedan yaqtulu asxaaba, haddaanba ka la furtay hadkay ghazwadii xuneyn iyo dagaalkii taa'if iyo awtaas iyo dhaceen, mujtamacii hadda soo islaamay baa taagan oon qaarkood weli islaamina ramako isdhiibay oo madaxdoodii ka mid yihiin.
waxaa jooga reer thaqiif oo hantidii xoolihii iyo caruurtii dumarkii ka qaxay oo rajo laga qabay inay soo noqdaan oo islaamaan. Haddii hadda ay dhacdo kuwii gudaha la laynaya mucaarad yaroo dhacay, dadkaasoo dhan bay diinta ka didin. Marka tan anigu unbuu wax iga sheegay, aan iskaga dulqaadanay dhibka gudaha aynu eegna dad badan baa diinta soo gelayayaan laga didin. Tabuk markii laga soo noqday, nabi fi saxiix muslim wuxuu sheegay ummaddeeda waxaa ku jirta 12 munaafiqan, 12 munaafiq baa ku jirta, 8 ka mida ilaah baa idinka kaafin oo halkana wax ka soo bixi, dabiile nabar ka soo bixi doona, qalbiguna u daadegi doona kansar iyo waxa garan maaye, 4 kale lama sheegin. Xadiidka waa xadiidka fi saxiix muslima Amaar ibn Yaasir an Xudayfa riwaayad Tabarani fi Mucjam Alawsat ku ziyaadiyey waxay leedahay, markaan Tabuk kasoo soconay meel laba buuro beel yar gaaban buuraho gebi dheerna ku yaalo, nabigu ka deeyey bay 12 nin ugu dhuunteen si ay habeennimo mugdi intay ugu soo didaan hasha ula boodoos meesha uga dhaco u dhinto. Markaan aragnay adigu ilaahay waa ka badbaadiyey, Amaarow ma garanaysaa buu igu yiri wari nimanka maya, laakiin gaadiidkan wada gartay buu nimanku waa af duubnaayeene gaadiidkoodaan garanayaa. Ninka awrka la gartay dad kooban oo socda isagii la garay soomaa, isagii la garay maalinkaas. Wax haddana waxaa leeyahay nabi rasuulka ilaahay kuwan maanlayno, wuxuu laa yataxadathu annaas anna muxamada yaqtas. Markaas ogow Tabuk baa la tegayaa iyo jasiiradda carabta waa israacday, laakiin islaamku islaam jasiirad carab maaha, caalam kaliya dagaalka Tabuk iyo waa aakhirka gaxayaatadii nabi calayhi salaam. Dowladihii Roomaanka yaa la isku dhacaya, quwadihii waaweynaa ee NATO iyo wars oo kaleetaa fooda la isdaraya, dadkoodiina risaalaa la gaarsiinaya, fariimaa la diraya. Dhacdadan si xun baa looga faa'iidaysan, waraal xun baa la tabin, shayaadiin badan baa jirta, dad xun baa kugu dhex jira, dad si xun baa loo fasiri. Saddexdaa mowqif oo mar naftiisa in la dilan rabay, mar saxaabada inta la isku dira haddana loo hanjabay magdiin markaa ku noqono dagaal baan ku qaadaynaa la yiri, mar isagii la yiriba cadaaladba ma tihido diintiisiiba la toomay, intabana la yiri dadkan aan ununka jarno. Wuxuu yihi laa yataxadathu annaas anna muxamadan yaqtulu asxaaba. Munaafiqiinta in la daayaayey inta iyo nusuus kale marka dhacdooyin kale marka la isku daro oo la weydiiyey, laba arrimood buu nabigu ilaalinayay. Mid waagi hore u ilaalinayay Madiine la yimid oo ninka odayga ka yahay suldaan ama boqor ama ugaas buu u caleema saarnaa in lagu caleema shubo, xataa taajku waa tolaa marka nabigu imanayay. Marka nabigu yimid baa laga kala dareeray, ninkii cuqdad buu qaaday boqortooyadiisii in laga kala daadiyo laga qaatay. Raggii tolkii ahaana nabigu waa u sheegeen oo waxay rasuulka ilaahay arrintaasu ku murga ka margadayo halkaa uga degila, oo kursi baa layga qaatay buu leeyahay, kursi baa layga boobay, weligeed way socotaa meel walba. Kursiga la kala boobana wuxuu ka khatar badan yahay xilal la kala boobo iyo xoolo la kala boobo, xukun la kala booba ka daran. Xukunku dee ninku aabihii iyo walaalkii iyo ilmihiis u dili, qaarka xukunku balaaya waay, waa maandooriyo sarqaan ah way u sakhraansan yahay qofku. Ninkii sidaas ahaayey qabiil buu ka dhashay, dad buu oday u ahaa, nin magac laho la ammaan u ahaa, waaba ninka qabaayil dhan oo Madiino dhan u diyaarisay boqor midaya inuu noqdo. Ninkaasi dad badan baa taageersan, diintan dad badan baa gabanaya hoosta ka nece Badar intii ka dambeysay. Ninka haddii wax la yeelo fitna badan oo hoosay abuuri, oo ka daran in loo dulqaato dhibkeeda waxaa ka daran mid hoosu abuuri. Xataa dad wanaagsan baa xumaanay, inay xumaanayaanna waa la tijaabiyey. maalinkii ghazwata xadiidadii ifkigii been abuurkii uu isagu sameeyey ee qur-aanku soo degay ee nabigu yihi war nin reerkayga xataa dhiibka isu gaaray yaa iga qabta, ee qoyskiisii mooyeen qoyska kala dhaheen waana la garanayay, annaga hadduu yahayna waa noo sheegayo halkan aan kaga qaadayna, hadduu walaalaha iyo qoys kale ka dhashayna amar baanna sii waan fulinaynaa. Ragfi fiicnaa baa yidhi habartaa kuma dhacdo, dagaal maysu gacan qaadi gaaraa ka dhaca ilaa nabigu kala dashay. Waa dadka khayrtu saxaabaha. arrinta
خير نماذا إيو مجتمعه شيدان كمالوه كعية كفاية ديستي كمتا تاسو كالي قبيالات إيو وحبادانو حدانا مجتمع عربتو مجتمع قبيل بيهاي سيا صومالي دو كالا ساس درتاد نينكا هدير الله تابتو كعدون كيا نبكا او أبورا إيو بعد عيسى إن لو دلقا تنبيو ولذلك عمر باو حالة إيرا دا وحو كيري ويلكي ساوي من نبيو يقولون نكر دلعي رسول كلاه يو وذكته عرب نكر أبيه وبار سبانا أباه حسمانين وأركا قف كله إلا دلو مطي هذا قف كله دلو هذا اسمه إن كرو وان حسوسا وقف كي بندري وان كآخر شيء أنا كإيفا صح أباه سان عندك الوجود أنا ما راح يسقو كير حر ماي أباه بارون ولكن قلبي يسوء إلى علينا يا هذا وحبا كسوة كي أبيه مركل لفرا عمر يا رجل مثلا واجد من بنك وانت لو وجاهدي روا نرار عيا قرب يوايل يير يوايل بالله برتاي وكل يجون إن أحد يقول الله وكي لليه بارك عمر وكوا رم بوده هذا واجد دير الحين رغمة له أنوف تبرم بك أنت حناقان وعرون لها هذا لكن ما حكم فلس سوى بس كم عنا بالي أيامتي عشر ببريي دتك قار وحاجرة دينتي ودلقات كغد بير إن الله دغالت تا غيها نبي وا إلاليني تدي بدا أنا وا إلاليني مركو حالا غار ربا حدث غان دتهي كان معارض يقي قب كلا دول دحي كان وحن لغا حلي وا منافقين في الدرك الأسفل من النار وحا كسو كيس كدا مرك نمان دينتا برومايسنين او غاشان كدغانيا او دينتا لا دغالميا او جاجوسيا وقرضن اسكو سو ديري غزوة الاحزاب سو ابابل انتان لوغيا ونبي غوري سي اي او اسغي عداله متهد له ويني ديلان اسكو دايي او اسكو ديريا ددكي وحاسو دان كشقينيا حدانا وحن وح كوي وحن ايك وح كوي ني ايك نبو دقنكا وحو انا برايي حداد مده هوغانو تاهي طاعتكو ودا نوقن ميس ودا توسنان ميس نادو خيل ان تول ودا توسن نكي ربا تول ان بو بح dararka oday u tooy wada toosnaadaan rabto mooda toosnaanayaan in baa kugu taagnaan in baa mucaarad kugu ahaan in baa xuma ka shaqeyn in baa dhib taagan ninna qabashu ku fiican yahay ninna si kara in loo macno dilu ku fiican yahay waxaad samaynaysaa hadaba marna ee gudaha u eeg marna dibadda u eeg waxaad samaynayso waxa ka dhalanaya la eega tin cumar ibn bashir xadiidka aan kaga hadalay xadiidtu way isu tagayaan tan laakiin waa tarbiya dhaqan camal iyo cidii hoggaan haysatay awoodna leh talaabo qaadi karta kaliya xoog baan leeyahay talaaban qaadi karaa ma aha kaliya qofkan waan aamusiin karaana ma aha waxay u baahan tahay wax badan oo tixgelin badan mudan oo magac iyo sumcadna la ilaaliyo sharafta koran laga ilaaliyo gudahana qofkan wax sameeyey dad kaloo badan oo lagu xeeriyay inay jiraan garaa mujtamaca qabaa'ilka sida mujtamacaadkeena soomaalida oo kaleeta cashir uu samaysiinayo weynaba xadiis salmaan isleeyahay in waayo badan laga faa'iidaysto ee u baahan tahay billahi tawfiq.